mid ka mida jaamacadaha ugu weyn waddankaasi Hindiya ayaa waxa ay waxbarasho dhinaca online ka bilaabaysa deegaano ka tirsan gobollada Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso. Maamulka College Fusion International ayaa shaaciyay in ay heshiis waxbarasho la galeen oo waxbarashada sare ee jaamacadda Amit iyo kamida jaamacadaha ugu waxbarasho sare ee waddanka India iyo caalamka. Maamulaha Macadka Fusion International Maxamed Xasan ayaa ugu horeyn sharaxay heshiiskan iyo nooca waxbarasho ee jaamacaddu bixinayso. Heshiiskan waxa uu ka kooban yahay oo ay bixin doonto jaamacadda Hindiya waxa uu waaweyn in ay heli doonaan ardayda iyo shaqaalaha iyo cid walba oo markaa daneysa waxbarashada heerka labaad ee masterka iyo heerka dhexe ee bachelorka iyo sidoo kale diplomooyin kala duwan oo si toos ah jaamacadda ay uga dhigan doonaan ayagoo isticmaali doona habka loo yaqaano online systemka oo ah hab casri ah caalamkan hadda wax looga barto. Aana dhihi karno waxa weeyaan waxay faa'iido weyn u tahay maanta dhalinta iyo ardayda reer Puntland. Opportunity fiican oo dhalinta iyo shaqaalaha dawliga ah kuwa heedaha ka shaqeeyaba waxbarashada u aadi jireen dibadda ayagoo kharash badan iyo waxyaalo tiro badan ay kaga bixi jireen maanta inay ku helayaan gurigooda ayada oo welibana sidoo kale jaamacadda kala dhiirgeleen dhinaca fiiga inay hoos u dhigaan runtii aan rajaynayna inay qiimo jaban weliba ku heli doonaan oo ka sahlan qiimaha Hindiya looga dhigto. Jaamacadda Amitina waxaan dhihi karnaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu quality-ga fiican jaamacadaha caalamka koow ka tahay siiba jaamacadaha Hindiya. Muse Adam oo ka mid ah arday hore wax uga soo baratay jaamacadda Amit University haatanna abrayaasha Fusion College ayaa waxa uu sharaxayaa waxbarashada masterka ee jaamacadda Amit ay ka hirgelinayso deegaanka Puntland iyadoo loo soo marsiinayo College Fusion. Waxbarashadan College Fusion uu soo bandhigay ee uu la kaashanayo jaamacadda Amit ee waddanka India ayaa saacidi doonta arday fara badan oo Soomaaliyeed oo danaynaysa inay gudaha waddanka wax ku bartaan. Maxamed Deeq Cabdalla TV ga Caalamiga Somali Channel Boosaaso.